meeshan waxa ciidamadu soo bandhigeen howlgalladii xalay iyo shalay ka dhacay ee buurahan galgala oo dagaalkii ka dhacay bay waxyaalihii khasaaradii cadawga loo geystay haday dhaawac ahayd iyo haday dhimasho ahayd iyo haday hub laga qabtay ahayd intaba ay soo bandhigeen ee tirahan wax weeye dhimashadu wax weeye 10 maxabiistu waa 3 ee khasaaraduna adigu nin laba nin baa ka dhimashaa dhaawac saasiina ma jiro laba nin oo dhaawac fudud weey marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax weeye dhibaatooyinka iyaga waday haddeerna ciidamadu tallaabooyinka horey bay u sii qaadayaan ilaahay ma haddii ilaahba ma had iska leh een ciidamada angeesiyaasha ah oo halkan howlgalka shala galab fariisimadood ka bilaabay iyo meelo ka sheeyaba ay dhagarqabayaashii ummadda dhibayay jawaabtoodii siiyay runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Puntland guul bay u tahay sababtoo ah ninka noogu yimi galgala ama noogu yimi ballikhadar dee waa nin horora wey waa horor waxa wey dhulkan annagaa ilaahay nagu beeray annagaa degan wiilasheerarka la soo qaldaayo oo magaalada qaybtood laga soo qaldaayo waxaan leenahay yaan la idin soo qaldin dhulkan waxaa jooga rag difaacanaya u dhimanaya raba inay god u galaan oo difaacdaan oo buuraha u jooga iyo kuwa magaalooyinka jooga marka waxaan leenahay yaan la idin soo qaldin meeshaan waxa weye halis baad ku geli doontaan waxa weye waa ku dhiman doontaan haddaad timaadaan halis baana laydiin wada qaybtood waxa lagu soo qaldaa tahriib baa aadaysaan qaybtood waxa lagu soo qaldaa jihaad baa tegaysaano dad gaalaha baa soo leynaysaan qayb waxbaa lagu soo qaldaa marka waxaan leenahay yaan la idin soo qaldin kuwa ku jirana waxaan leenahay sidaa taliyuhu sheegay cafis baad haysataan ninkii ka soo baxa dhinac alle iyo dhinacaad u baxdo sidaa taliyuhu sheegay haddaad jihada koonfureed u cararto iyo haddaad jihada waqooyi u cararto iyo haddaad bari u cararto iyo haddaad galbeed u carartoba ciidamada Puntland baa kaa jira ee geesiyaasha ah iyagaa ku badbaadinaya adugu kabahaaga la baxo carar